dhibaato ayay la liicayso la sakaraadahaydoo sariir la saarnay. Waxay tahay afartay dhibaato degmooyin badan oo ka mid a reer Galmudug. Reer Galmudugna xaq ku leh shabaab baa haysta oo toddoba sano siddeed sano ka ilma dhalay oo la haystaa oo aan la odhan war yaa naga maqan ismihiin lama odhan war maxaa naga maqan lama odhan. Intii wax dhisatay baa qabandhuursato madaxaas gashatay. Galmudug markii la dhisay labay u ka qaybsanay, qayb baa maqan, waxaa maqan walaalaheen ahlusunna waljamaaca oo degmooyin iyo maamul dhinac kale jira oo ahayd maalintii halkan lagu unkay in la doono ahayd weli inaan lagu guulaysan waxa weeye waa nasiib darro kale. Waa meesha laga dhutinaayo qayb bay ka tahay. Waxaa nasiib darra maantii la dhisay ilaa maantay inaysan Galmudug wax horumara samayn, kana siig, kana saar, kana tuur, kana celi, kana bedel ayay ku jirta. Waxaa nasiib darra afraada raggii loo dhiibay maamulka inay markaan shalay ku dhexdhexaadinay oo markii hore gacanta isku saarnay oo la wada qadeeyey oo la isxaal siiyey oo la isdhudhunkaday oo la yidhi aan xalay ku kala seexnay wixii aad ku wada shaqayn lahayd oo laysku qabtay si aysan u laaban si hore loogu socdo inaan road map baan u samaynay wixii lagu heshiiyey in la sameeyo saaka markaan isku nimid waxaa naga hor timid magu inooga anu inaan madaxweyne yahay ninkii madaxweyne ku-xigeenka maadaa madaxweynaha wlad inoogaas sheegin maya oo maxaa noo lugoynaysay ilaa daraad iyo shalay iyo xal intaan dhimanaynay maatiraa war meesha madaxweyne leeda iska taga kan ayaan baaba laga maqnaayo mid kale ageedka ku jira oo leh kan maahane waa aniga anuu igu wadaa wuxuu yidhi labada wiil haragga ku dirinaya isdilaya oo odagii dilay oo hadda ka horna aan ka sheekeeyey oo odagii la yidhi maxaa wiilasha u dilaysaa oo yidhi haragga yacni goraga la dili doono haraggiisa sanaadda laga bixin doono sumanka ay dhashay yacni haraggaas anaa qaadanaya asna wiilka waa diiday wiilashii wuxuu yidhi haragga ay ku dirinahayaan hooyadoo sida gacantaas odaguna habartuu u rabaa meel jinni xero jinni soo meesha uma muuqata harag neef maqan haraggiis yaa wiilashii ku direen odagiina ku dilay habartiina wax ma haysato ciddii kala dhimatay waa meesha Galmudug taa galabtay. Waxaan usoo jeedinayaa codsi kulligiin waa idiin soo jeedinayaa Galmudug walaalayaalow yaanan cidna ku eedayn fiiri adiga waxaaga adiga kaa hadlaysan haddaan annagu caadada iska ah siyaasadda inaa hadba meel la aado hadba qof in la cagto hadba madaxweyne hadba guddoomiye ku-xigeen hadba maya degme maya war waxa hadlaysan adinka idinka hadlaysan yihiin maamulada agtiinaana kama hadlaysnaa xamarna kama hadlaysnaa cid kale idinka idinka hadlaysan yihiin marka gurigiinna yaa idinla dhaqaaya 2012kii muxuu ahaa deegaan doorasho odayaasheedii iyo waxgaradkeedii halkan jooga iyo gabdhaheedii iyo wixii loogaay aa ku bixiseen intaa isku tagtaan caawe yaan meeshaas laydinka dumin waxaana ka bilowdaan shantaani intaa u yeertaan ninkii idinka amar qaatana waxu dirsada ninkii idinka amar diidana awooddii gacantiina ku jirtaa baarlamaankan soomaaha leeyahay waxbuu geedaha ku kariyaay waxbeentu ku kari wixii aa keentay ahlka soomaaha halkaa nugu saada markii hore aad waxaa nin waliba fakarayay
الله إله يا عدة درباعي يا كان يا كان يا يا عدة ورهم أنت كان أنتوا نعين لا سي حاجة سجن حلاس يعني واحد أنور حمانة واحدة واحد نص عليهم واحد يها كان سنتان النايدن كمات كان كران سديتن كان إنه برلمان كان إن كمات كان كران أريالا وانتا هي قبله هي وحجرها وهي علومها هي اللي يري انتا اسكتك تان وشرقه بستان قل مدوك هذا أدونك أوتا لسان أقولك إن كان مغن الله يسلح ريزة إن يكون مغن إن أدنبتك بدونتان إن اسكت بعد قوبتان ما مرسي عنا لستان وإن اسكت بريدتان أدنا أمام مغنى أدنا أمام مغنى وما سنتين